kii u tag nolosha fahmi lahay kii miiga joogay noloshu fahmi lahay kii magaalo joogay noloshu fahmi lahay kii Afrika joogay noloshu fahmi lahay kii qaaradda u talaabay qaaradaha gaalada noloshu fahmi lahay kii dayaxa tagay noloshu fahmi lahay ninba maalin dhawata qasa cajiib ay sheegay 2017 wadanadan la isku yiraahdo G20 labaatanka wadan ee adduunka ugu warshada badan maal qabeenadoodii baa shir wadanka Geneva leeyahay isku yimaadeen dhakhtarku ka aqoon badnaa caalamkana way ku casuumadeen shirkii waxay yiraahdeen raggani waa ragga adduunka ugu dhaqaalaha badnaa nin walba kaligii buu diyaarada leeyahay rag waxa ku jira wadanadan ka maal badan wadanadan qaar baa 6 wadan ka maal badan 6 dawladood isku tagay qaar ka dhaqaale badan yihiin waxay leeyihiin laakiin raaxo ma hayno maxay yiraahdeen raaxo ma hayno dawooyin badan waad hesheen annaguna waxaan diyaar la nahay inaan nimaal galino ee waxaad keentaan cimriga bini aadanka sidii loo biirin lahaa daawadeeda doondoonkeena bay yiraahdeen cimriga waxa raaxadii naga qaaday oo dhimanaysa taasaan hor taagan gabowgii waa la tacaalaa yiraahdeen oo dawooyin iyo isboor iyo waxba sameeynaa bay yiraahdeen haye iyo cunto fiican iyo laakiin tan hor taagan in habeenkii ka seexan laanahay waa mawdkii xal u keena ma keeni karaan ما كان كرام ما كان كرام ما كان كرام سرت النولش أدوك النك هلا ما أنت وأنك إله معرفة دي سهل سيد الرب جاء كادونا يعدك ويال نولش أدوية ده إله بكون فضيلين ما فهمي وين سيد نولش أدوية ده مركز عجيب والله النبي صلى الله عليه وسلم مال يرجو النجاة سمال حديث في صحيحين مال ير السنة صحابي بالنبي قوي قال يا رسول الله مركم إلهي أنبر يعني صلي قاعد دعاء إذا مركم نفروا قيليو قيب ما كان دقائق كورن بوكي مركم النبي قوي وخير هذا كزيادة ساسة كسي خير مثلا بل حديث كان دقيسته markaas saxaabiga marka loo qaybiyo salligaaga qayb ka dhigi buuri labana deena bashar baan muraadkiga Ilaahay u sheegan marka uu nabigu waa khayr fa inzita fa huwa khayr laka hadad biirisana kaga si khayr badan markaas uu saddex markaan u qaybiyo laba qaybood salligaaga ka dhigi midna ana baahida Ilaahay u sheegan waa khayr buu nabigu ku yiri hadad ka ziyadisaase kaaga khayr badan hadana wuxuu yiri sidaas markaas uu saxaabigi yaabo wuxuu yiri haduu arigu sidaaba yahayba ducadeedii dhanayd baa intuu halka iska dhigo ayaa salligaaga ku bilaabay salligaaga ku dhameyn markaa buu nabigu ku yiri idan tukfa hammuka wa yughfaru laka dhanbuka bukay haddii markaad gacmaha Ilaahay hor taagto ducadii dhanayd aad salligayga ku bilaabdo salligaygana aad ku gabagabaysidba waxa wixii adduunyada hammi aad lahayd oo dhan waa lagu qabtay waad heshay dambigaagina wala dhaafay rasuulku ka yiri sirta nolosha ma tahay sama halkaas laakiin indhihi lagu arkay Allah ka siiyo indhihi khayrka lagu arkayay ee quraanka lagu arkayay ee salliga nabiga lagu arkayay qiimihiisa ee ducooyinka nabigu nasiya lagu arkayay indhahaas waa indhaha qalbiga Allah qofku waxa uu nabigu ninka ugu jawaabay bal dhageyso hadii ducadaadii dhanayd salligayga ku soo koobtid adduunka dusheeda wixii hammi humum Allah hammiga bini aadamka adduunka waa laba weeyaan mashkalad haysata oo xal u raadinayo iyo xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa oo doonayo labadaaba wada shay rasuulku ka yiri آخرنا ما تقانا قفك مسلم وحايستا وحكم آخر مركي اللي هرجو جيلاعي وكعب سقبة ومحي وارمحو كعب سقبة ودنبي إنه ولا قانا في رسولك
وصلي نبينا عليه الصلاة والسلام أي نبي نوغو شيغ سرت أدوية نولوشا إني هالكا كجرتو سرت آخرة أدوية نوحي همي الله هيدو دم همي قونا والله بدا يدقيس ونيقو علينا ومشكلتكو هاي ستعدقا وحال أدور علينا يسد إيو حاجة الله ده هاي وعدكم قمس أدونيس إلهي باكو ضبولي مشاكل كنا إلهي باكار فيدي حاجة دادين إلهي باكو من آخرة همي قوين يقفك مسلكا هريا الله وقفل بكبغينا وامحي ودمبي كنا والله قاعد في رسولك